kulan wanaagsan daawadayaal halkani waa channelka xulashada wararka oo idin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka waa arbaco taariikhdu waxay ku beegantahay 11ka bisha 11aad ee November sanadka 2020 qodobada wararka caawan idin hayna kuwada ugu waaweyn waxaa kamid ah madaxweyne farmaajo oo war degdeg ah ka soo saaray doorashadii uu ku guuleystay Cali Guudlaawe ee ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe wararkii ugu dambeeyay doorashada Hirshabeelle oo lagu kala baxay xilli dhammaan xubnihii ay wadatay filla Soomaaliya la doortay qaraxyo waaweyn oo ka dhacay caasimada dalka Ethiopia ee Addis Ababa iyo meydadka boqolaal Tigray ah oo lagu soo bandhigay dalka Ethiopia wasiir fiqi oo Soomaalida ugu baaqay inay ku farxaan dagaalka ka soconaya dalka Ethiopia Kenya oo shaacisay heshiis ay ku soo gaartay magaalada Muqdisho iyo dhismo ay ka bilaabayso iyo militariga Soomaaliya oo dilay saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab waa xagag daawadayaal intaas aad daawateen xayeen qodobadeena wararka caawa kooda ugu waaweyn imikana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo intaas ka faahfaahsan haddii aad tahay booqashadaadii ugu horeysay ee channelkeena YouTube-ka ee xulashada wararka waxaan ka dalbanaynaa inaad subscribe ino saarto aad gambaleelka farato si aad u hesho xogaha iyo wararkan halkan soo gelino alaab idinku raad mahadsantihiin mar kale soo dhawaada waxaan ku bilaabayaa wararkeena caawa Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa wax uu war ka soo saaray doorashadii maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle uu ku guuleystay mudane Cali Guudlaawe Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa hambalyo u diray madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Cali Guudlaawe Hussein iyo mudane Yuusuf Axmed Hagar oo maanta ku guuleystay doorashadii madaxtinimo ee ka qabsoomtay magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyay gudoonka xildhibaanada baarlamaanka iyo gudiyada doorashooyinka Hirshabeelle daafurnaanta iyo habsami u socodka ay ku meel mariyeen hannaanka doorashadan oo wada jirka ahayd isla markaana waxa uga mahadceliyay sidii dhammaan ay uga soo shaqeeyeen shacabka waxgaradka iyo mas'uuliyiinta deegaanada Hirshabeelle waxaan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Cali Guudlaawe Hussein iyo mudane Yuusuf Axmed Hagar xalalka loo doortay maanta aniga oo ka rajaynaya inay u horseedaan bulshada deegaanada Hirshabeelle xasilooni, amni, midnimo, cadaalad iyo horumar loo dhan yahay ayuu yiri madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku dhiirigeliyay shacabka iyo maamulka Hirshabeelle adkaynta midnimada iyo wax wada qabsi mira dhal ah oo horseeda horumar ay si wada jir ah ugu tallaabsadaan bulshada deegaankaas taas oo xasilooni ka abuureysa deegaanada Hirshabeelle nolol iyo mustaqbal wanaagsanna u leh bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu dambeyntii madaxweyne Farmaajo ayaa alle uga baryay madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle iyo ku xigeenkiisa inay ku guuleystaan gudashada waajibaadka culus ee horyaala bulshada deegaankana ay markaasi u noqdaan hoggaan cadaalada isla markaana horumar waara markaasi gaarsiiya. Isla wararkaasna waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyay doorashadii ee ka qabsoomtay ee magaalada Jowhar xilli dhammaan xubnihii ay wadatay filla Soomaaliya ay ku guuleysteen doorashadii halkaasii ka dhacday. Maamulka Hirshabeelle ayaa loo doortay hoggaan cusub iyadoo xildhibaanada maamulkaas ay madaxweyne cusub u doorteen Cali Guudlaawe Hussein kadib markii uu si awooda ugu guuleystay doorasho ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi. Cali Cabdullaahi Hussein oo loo yaqaan Guudlaawe ayaa helay 86 cod halka musharrixi la tartamaya Cabdiraxmaan Jimcaale Cusmaan uu isaguna helay 13 cod. Mana jirin musharrax kale oo ku jiray tartanka doorashada madaxnimada ee maamulka Hirshabeelle. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle mudane Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada isagoo shaaciyay in Cali Cabdullaahi Hussein uu yahay madaxweynaha 4 sano ee soo socota hoggaamin doona maamulka Hirshabeelle. Dhammaan waxaa xaadir ahaa 99 xildhibaan oo markaasi ka kooban yahay baarlamaanka Hirshabeelle. Sidoo kale waxaa howlka doorashada ku sugnaa xildhibaano heer federaala oo ay deegaan doorashadoodu tahay Hirshabeelle iyo kuwa kale. Sidoo kale guddi heer wasiir ah ayaa xaadir ku ahaa magaalada Jowhar, waxaana maamulka Hirshabeelle hoggaamin doona Cali Cabdullaahi Guudlaawe oo horey u soo noqday madaxweyne ku xigeenkii maamulkaasi. Dhanka kale, Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa loo doortay madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle kadib doorasho loo dhan yahay oo maanta ka dhacday magaalada Jowhar. Yuusuf Dabageed oo dhowr jeer soo noqday gudoomiyaha gobolka Hiiraan sidoo kalena mar wasiir ka soo noqday maamulka Hirshabeelle ayaa codadkii ugu badnaa ku helay kursiga madaxweyne ku xigeenka maamulka Hirshabeelle. Yuusuf Dabageed waxa uu helay codad dhan 87 cod halka musharrixi la tartamayay Maxamed Dheere uu helay codad gaaraya 12 cod. Yuusuf Hagar waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu miisaanka culus maamulka Hirshabeelle iyo beesha uu ka soo jeedo ee degta gobolka Hiiraan.
marka loo fiiriyo doorashadii maanta ka dhacday magaalada Jowhar oo ay ku guuleysteen Guudlaawe iyo Dabageed ayaa waxay hambalyeeyay waxay dawladda federaalka ee Soomaaliya gaar ahaan filaa Soomaaliya oo iyadu caleema saaratay in xubnahan ay ku soo baxaan hoggaanka sare ee maamulka Hirshabeelle taasi oo maanta dhacday kadib markii xilibanadii ay horeba u soo xulatay filaa Soomaaliya ay iyagu maanta soo saareen Guudlaawe iyo Dabageed oo horey markaasi filaa Soomaaliya ay ugu calaamadeysatay inay noqdaan madaxda sare ee Hirshabeelle lama oga waxyaabaha ka soo bixi doona ama baqeel dhaanta soo yeeri doonta mar hadii la soo gabagabeeyay doorashadii maamulka Hirshabeelle markana hadii aynu eegno wararkii ugu dambeeyay qaraxyo ka dhacay caasimada dalka Ethiopia iyo meedadka boqolaal Tigray ah oo lagu soo bandhigay dagaalka ka soconaya dalkaasi Ethiopia qaraxyo ayaa lagu soo waramayaa inay maanta ka dhaceen magaalada caasimada Addis Ababa halkaasi oo la sheegay in lagu burburiyay buundooyin ku yaala magaalada caasimada oo ah dalka Ethiopia xilli dalkaasi uu wajahayo xaalad cakiran oo dagaal ah qaraxan ayaa sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee Reuters waxa uu ka dhacay meel aan ka fogeyn bartamaha magaalada waxaana halkaasi ku geeriyooday tiradada oo aan wali la xaqiijin sidoo kale wakaaladda wararka waxay tabisay in markaasi saraakiil ka tirsan ciidamada booliska ay waxyeelo ka soo gaartay qaraxi maanta ruxay magaalada caasimada ah ee Addis Ababa waxaa loo maleynayaa in kooxda cadwa xisbiga TPLF oo dagaal kula jira ciidamada federaalka Ethiopia ay ka dambeeyeen weerarkaas qaraxyada ahaa ee lala beegsaday caasimada dalkaasi Ethiopia ee Addis Ababa mana jirto wali faahfaahin rasmi ah oo ay bixiyeen laamaha amaanka ee dalkaasi Ethiopia gaar ahaan kuwa caasimada ka howlgala iyadoo xaaladda dalka Ethiopia ay sii cakirmayso dhinaca kale ciidamada xoog Ethiopia ayaa wax ay wali sii wadaan baacsiga lagu hayo ee kooxda Tigreega oo dagaal culus uu markaas u dhaxeeyo Tigreega iyo militariga Ethiopia meedadka askar badan oo laga laayay kooxda TPLF ayaa la arkay iyaga oo markaas naxash saaran askarta koofi guduuda Abiy Ahmed u diray howlgalka ayaa la wareegay garoon diyaaradeed oo kale oo lagu magacaabo Al-Huma waxaa la sheegay in wali dagaal culus uu socdo isla markaana la isweydaarsanayo hubka noocyadiisa kala duwan waxaana ka sii dareysa xaaladda dalkaasi Ethiopia oo haatan meel xun markaasi sii galaysa isla wararkaas hadii aynu ku sii soconana wasiir fiqih ayaa ku baaqay in la soo dhaweeyo howlgalka ka socda gobolka Tigreega dawladda federaalka Ethiopia ayaa bilowday howlgal adag oo lagu la dagaalamayo xoogaga markaasi hubaysan ee taabacsan xisbiga TPLF ee ay leeyihiin maamulka Tigreega ee ka arimaya gobolka ay degan yihiin qoomiyadaasi wasiirka amniga galmudug sidoo kale ah xiliban ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya Ahmed Macallin Fiqi ayaa sheegay in Tigreega Ethiopia gabad falaxun ka geysteen gudaha Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho wasiir Fiqi ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay ku haboon tahay in xiligan ay soo dhaweeyaan ayna taageeraan howlgalka ciidan ee lagu beegsanayo madaxii iyo saraakiishii Tigreega dambiyada dagaalka geystay Soomaaliya waxa ila haboon in dadka Soomaaliyeed ay soo dhaweeyaan howlgalka ciidan ee lagu baacsanayo madaxdii iyo ciidamada Tigreega ee dambiyada dagaalka geystay Soomaaliya 20kii sano ee u dambeeyay si gaar ah sanadii 2007 ilaa 2008 ayuu yiri wasiir Fiqi hadalka ka soo yiri wasiirkan ka tirsan maamulka galmudug waxa ku soo aadaya xilli dawladda Soomaaliya oo xiriir dhow la leh xilligan ee xukuumadda Ethiopia aysan ka hadlin dagaalka dawladda dalkaasi kula jirto maamulka Tigreega Kenyana waxay shaacisay heshiis ay Muqdisho ku soo gaartay dawladda Kenya ayaa markii ugu horeysay ku dhawaaqday inay bilaabi doonto dhismo cusub oo safaaradeed midkaasi oo qayb ka noqonaya dib u soo nooleynta xiriirka Kenya iyo Soomaaliya oo muddooyinkii dambe uu madmado badan ka jiray dhismaha safaaradda Kenya ayaa wax badan ka bedeli doona howlaha xiriirka ee labada dhinac xilli ay doonayso Kenya inay hagaajiso xiriirka ganacsi ee kala dhexeeya Soomaaliya arrintan ayaa imaaneysa xilli uu magaalada Muqdisho soo gaaray maalintii Sabtidii wafdi ka socda madaxda ugu sarreysa arrimaha dibadda ee dalkaasi kuwaasi oo dawladda federaalka ee kala xajooday sidii loo wanaajin lahaa xiriirka ganacsi ee kala dhexeeya Soomaaliya kulamada labada dhinac oo u muuqday kuwa markaasi dib boorka looga jafayo xiriirka fadhiidka noqday ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay iskaashiga labada dhinac iyo arrimaha amniga xogeyaha guud ee arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya ee Majeriya oo hadal jeediyay kulamadaasi kadib ayaa sheegay in Kenya ay u aragto xiriirka ganacsi mid ka wanaagsan kan lagu horumarin karo xiriirka guud ee ka dhexeeya labada dal waxa uu kala hoosta ka xariiqay in labada dhinac ay ku heshiiyeen in dib loo soo celiyo howlihii ganacsiga isla markaana ay dawladda federaalka
ay ka qaado xayiraadaha saaran qaadka laga keenay jiray Kenya. Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ayaa muddooyinkii la soo dhaafay ahaa mid hooseeya iyadoo dawladda Farmaajana ay cunqabateen saartay ee dhigeeda Uhuru Kenyatta. Dawladda Kenya ayaa iyadu u muuqatay mid dib u eegis ballaaran ku sameynaysa xiriirkii ay la leedahay Soomaaliya, taasi oo meesha ka saari doonta go'aamo adag oo ay hore ugu soo rogtay Soomaalida, kuwaasi oo ay keeneen xiisadda labada dhinac. Ugu dambeyntiina, saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal qorshaysan. Howlgalka oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, sida ay shaaciyeen saraakiil ka tirsan ciidamada dawladda Soomaaliya. Taliya guutada 11aad qaybta 43aad ciidanka xoogga dalka gaashaan la sare cadow oo la hadlay warbaahinta dawladda ayaa tilmaamay inay dileen sarkaal uu magaciisa ku sheegay Cabdi Ibrahim Saleeban oo ahaa madaxii jabhada ee Al-Shabaab ee gobolka Jubada Hoose iyo ku xigeenkiisa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale taliyaha ayaa intaas ku daray inay dhaawaceen saddex xubnood oo kale kadib markii ay ka hortageen weerar uu sheegay inay doonayeen inay soo qaadaan. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan gobollada Jubbooyinka iyo Koonfurta Soomaaliya. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ka dhacay deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose oo militariga Soomaaliya ay sheegeen inay ku dileen sarkaal sare oo ka tirsanaa dhaqdhaqaaq Al-Shabaab. Guud ahaan daawadayaal wararkii oo caawad kala socoteen jaraalka xulashada wararka, intaas ayay ku dhan yihiin wararka. Warar la mideyntan mar kale ku kulmi doono nabadgelyo.